ururka haween weynaha damale ee gobolka Sanaag ayaa baaq nabadeed oo kala duwan u diray beelaha dirirta colaadeed ku dhaxmartay deegaanka Dharkeyn ee gobolka Sool sidoo kale waxa baaq mid lamid oo direen dagaalka dhawaan ka dhacay tuulo ka tirsan degmada Gaashaam ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya waxayna dhamaan ba dadkaasi dagaalada dhaxmarayaan ugu baaqeen inay joojiyaan dagaalada nabadna ay ku soo dabaalan waxana hadaladoodii kamid ahaa sidan baaq nabadeed u direyna hadaanu nahay haweenka reer Sanaag annagoo isku duuban bari iyo galbeed koonfur iyo waqooyi beelaha isku leenaya gobolka sane gobolka Sool tuulada degmada Dharkeyngeen waxaan u leenahay dadka isku dilaya ee maxay ay tahay shicibka ee halka isku leenaya dagaalka hal la hakiyo baan u leenahay ilaahayna waxaan ka baryayna waa rabadaan waa maali khayr qabta waxaan u leenahay ilaahay dhankiisa biyaha kaga shubo halka wax annagu waa haweenka damal waxaan u taaganahay baaq nabadeen baaq cod dheer ku sheegana dadka isku haya Dharkeyngeeyo ee maxay gobolka Sool walaalaha islaynaya waxay isku dilayaan wax misqaala darri ay dhameyn karaan ay tahay rag wiil maxay ahayd dagaal wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho dagaalka dhiga maxay ahayd tolay nabadgelyada qaata waxaan horta hambalyo u dirayaa wasiirka maxay ahayd tolay arrimaha gudaha ee nabadgelyada waxaan u leenahay wasiir waran cadde uu mahadsan yahay annu halkan baaq aad uga jeedinayna dadka isku leenaya gobolka Sool maxay haytay aanay raga dhameyn in maxay haytay ilaahay ka baqdaan waxaanu idin leenahay ilaahay u soo noqdo ilaahay u soo noqdo nabad adkayya waxaan leenahay dagaalka hal joojiyo dag waxaan ka tirsanahay ururka damal ee ka shaqeynaya nabadgelyada iyo horumarka dalka ee colaada ka soconaysa ee maxay haytay gobolka Sool ee meesha la yiraahdo Dharkeyngeeyo waxaanu leenahay walaalayaal joojiyo colaada waxaanu leenahay walaalayaal joojiyo colaada qoriga dhiga maxay haytay xal nabadgelyo ku soo dabaala gogol nabadgelyo fidiya maxay haytay dagaalka wiil baa ku dhinta wiil kuma dhasho waa wixii hore inoo ragaadiyay waa waxa Soomaali u baabiyay waxaanu leenahay walaalayaal inaga daaya dagaalka waxaanu kaloo baaq u jeedinaynaa meesha la yiraaho maxay haytay Gaashaamo oo dagaal culus isna ka dhacay waxaanu leenahay la joojiyo dagaalka dagaalka la joojiyo dawladda Itoobiya iyo dawladda Soomaaliland sif midaysan dad jaara oo walaala oo maxay tahay ka dhaxay dhaqaale weyn ahayn hal la joojiyo dagaalka hal la joojiyo arrimaha gudaha cali waran cadde oo si mug leh iyo miisaan leh uga shaqeeya nabadgelyada nahay ururka gobolka Sanaag ee maxay tahay damal ee maxay tahay la shaqeeyo anaga iyo umada kaleba waxaan u leenahay hambalyo dagaal wiil baa ku dhintay wal kuma dhasho waxa weeye wax laga badow ka baxay maanta dagaal baa jira wax xal iyo khilaafaad lagu dhameynayo maaha in wiil lagu dilo maaha in oday lagu dilo maaha in hooyo ku goblanto dagaalka hal la joojiyo waxaan ugu baaqaynaa gobolka Sool Dharkeyngeeyo dagaalka in la joojiyo baaq labaad waxaan u jeedinayaa Gaashaamo Axmed Dumad Caga Cadde dagaalka ka soconaya ee Soomaalida Itoobiya wada dega ah ee qaybi ka soo jeedo Soomaaliland dagaalka hal la joojiyo Soomaaliland iyo Itoobiyaba waxaan ugu baaqayaa dagaalka hal la joojiyo xasuuqa ee ballaadhay rabadaan ilaahay wuu idiin cadhoonaya inaan badiinniba qalanaysaan guryihiinniba asay saarteen hablihiiba idinka cararay war gurmada war cawdu billaysta gabagabadiina isu duwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska ayaa tacsi u dirtay dadka dagaaladu ku dhex marayaan goobahaasi kala duwan waxaan leenahay dagaalka wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho sidaa darteed dagaalka halkaa ka socdo imika joogsaday waxaanu ku dhiirigelinaynaa bulshada halkaa joogta dagaalka in laga hortago la joojiyo baaq nabadeed ayaanu soo jeedinaynaa haddaan nahay haweenka gobolka Sanaag Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.